تكفوه وضع وداني جبنا عينيني وعردينا هلا يسيو اركع في ماسا اركع في ماسا kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idil ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka oo aad kaga barateen hadahaan oo kaleeto inuu kaga yimaado istuudiyaha magaalada muqdisho uu ku leeyahay waa tahay daawadayaal mar kaleeto is aragti wanaagsan barnaamijka la hadal dhakhtarka reeriga ee tvga shabeellaha magaalada muqdisho toddobaadkan waxaa uu booqanayaa isbitaalka indhaha ee horseed ee magaalada muqdisho mar kaleeto waxaan leenahay soo dhawaada daawadayaal ururka caafimaadka tahay daawadayaal waxa ayn markaan aanla fadhinaa doctor maxamed aadam cali oo bulshada ay ugu koran ogtahay doctor casayr dhakhtarka waxa uu ka howlgalaa isbitaalka horseed INENT center ee magaalada muqdisho ama isbitaalka indhaha cunaha iyo dhegaha ee magaalada muqdisho ee horseed dhakhtarka waxa uu ku shaqaynayaa cilmigan caafimaadka gaar ahaan cilmiga indhaha muddo ka badan 10 sano ayuu kusoo shaqaynayay oo ugu soo adeegayay bulshada soomaaliyeed maantay mar kaleeta ayay inoo suurto gashay inaan hor fadhiisano oo aynu su-aalo ka weydiino mawduuca indhafiiqista ama iyo sidoo kaleeta caadka markaasi indhaha fuula doctora kaga mahadcelinayna waqtigaagaad inoo hortay soo dhowow dhowahay suudaani aad iyo aad aa umahadsan tahay ayuu marta qaatay barnaamijka hada doctore bulshada soomaaliyeed waayaha waxaad moodaa inay si gaar ah ula daala dhacayaan xagga caadka indhaha fuula oo dhakhaatiirtiinina aada maqaskii fiqista wadataan bal soo dhawow marka hore waxaa sharaxaad naga siisaa maxadiya caadka indhaha fuula horta waa mahadsan tahay caadka horta indhaha fuulo waa caad galo qeybta baliisha oo indhaha aragga kaasoo keeno inuu qofka wax arki waayo kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa caadka aragga fuulo baliisha dhahday isha baliisheeda isha meaa qaybsan isha dhowr qaybood u qaybsataa baliisha waa meesha oo bakacda ah oo aragka gudbo oo maskaxda loo gudbiyo qaybtaasa waxaa la dhahaa baliil soomaalina bikaacda marka maxaa keena doctor caadkaas inuu walaa horta dabeyna waxaa keena da-da qofka markuu da noqdo oo ku bilaabataa caadka marka qaybo kaleetana inuu vitaminiyada iyo waxyaabahaas yaraadaana way keenaan qofka markuu da noqdo fitiniinkan oo ka yaraana kaasaa keenaya marka inuu caad noqdo marka qofku kulley markuu dhalinyarada yahay iyo markuu da-da yahay inuusan isku mid ahayn laakiin factors oo ma jiraan da-daas ku saameynaya qofka aragis ku yaraada horta factorska da-da oo ku saameynayo waa jiraa marka qofka oo 40 ka gudbo kabaadi horta caadka si fiican u bislaada 40, 50, 60 ilaa 100 marka factorsaasaa keenaya ku bislaana caadka marka maxaa ugu badan oo ka maqnaanaa ayn fitiniinka oo brotiinka uu ku samaysan tahay baliisha qofka ku yaraana baliisha marka waxay noqonaysaa ebel transparenty ee transparentyga ka dhumaaya manaa ilaysgudbiyeed ilaysgudbiyeed ilayskiyaa ka dhumaaya marka ay gudbi lahayd
marka adkaan wax adagna mugudbiyo noqonaa mar mugudbiyo haday noqdo qofka dhiba uu qabana waa in laga baxshaa oo baliil kale loo gelishaa si wax arag uu gudi saasaa loo sameeyaa maxaa laga helaa marka cunooyinka iyo waxyaaba laga helaa maxay yihiin brotiinkas marka brotiinkaas brotiin mar hadduu gaaro h u gaaro brotiin soo dhisfaaya maaha brotiinkaas uu isku aruuraa uu aruuraa markuu aruuro uu adkaanaa hadduu adkaado kabacdi waxa gudbi intii uu gada wax ma gudbi karaa mar laakiin marka hore inuu qofka uu isticmaalo oo uu cuno si uu brotiinkiisa indhihiisa araggooda waxaa u badan inay horta waxaan raashinka ku badan tahay fitimiinada sida karootado kaleete iyo sheeyaasha oo oranjiga oo kale iyo waxyaabaasoo cuna fitimiinkii araggiisa soo dhisma laakiinse marka qofka da-da u gaaro waxaa u badan inuu brotiinka ka yaraado brotiinka markuu yaraadana oo aruuro kabacdina oo gudbinta ku yaraato marka xagga ayaga caadkan caruurta kor caruurta way uu jiraa wuu ku dhacaa congenital cataract waxa lalaayo oo ku dhashto ilmahaday ku dhashtaan marka taasaa keenaysa marka hidisida ahaan ku dhashtaa hidisida oo macnaha qofkan markuu dhalanayabo oo qabaa isu caad qabo ku dhashtaa wallahi horta jiinkaas labada dhinac buu qiimaan karaa haddii firka dambe oo waalidka oo dhinac aabahan uu ka imaan karaa dhinac hooyadan uu ka imaan karaa kabaadi iyo ko iskaashadeen uu ku dhalanaa qofka xagga yaal ridki samayn karaa maybe waa laga yaaba uu sameeyaa numberka caruurta oo marka caadka aad ku aragtaan maadaama toban sanaa soo shaqaynaysay intuu dhayan wallahi wuu badan yahay number badan number badan oo ku dhashta siibo u badan ciyaalka ku dhashta gobolada aa u badan taasna waxaa lagu aamayn karaa inuu nafaqada meesha nafaqa dare ka jirto taasakinka mar kuwa ku dhashay waa garanay kuwa aan ku dhalan oo kaleeta see waa ayaga numberkooda kuwa ku dhalanin waxay u badan tahay inuu jug keeno ciyaalka waa activitygooda badan macnaha firfircoonigooda badan marka inay ku dheelayaan jug iska soo siiyaan inay istuureeyaan uu jug kusoo dhacdo way keeni kartaa ciyaalaha markay iidaha kale bistooladaha ku ciyaaraan oo kale iskaga soo dhuftaan oo kale marka traumatic cataract waay marka kaas dhinac jugta ku imaada marka cadadkooda iyakana ma badno macnaha ciyaalka jugta waxay ku dhacay baliisha maasha bikaacadii oo arag gudbileeda ku dhacday markay ku dhacdo baliisha adkaahayso markay adkaato transplantigeb transplant haduu oo dhumane wax gudbaya male saasay caadku noqoto mar lano qoxan waa shay shafaaf waaye oo khafiif ah oo wax gudbiyo haddii jug la siiyo waa soo aruuray rutiinkay ka samaysan tahay waa shafaaf marka jug la siiyo way adkaana markay adkaato waxaa ka dhumaayo gudbinti saasaa u badan caruurta maxaan rabaa doctor waxaa jirta inta badan dad oo caruur ama qof weyn oo waxyaabo elerti ku ah cunto cuna indhaha oo markaas ay isbedelaan ama ay cuncunaan taas caadka wax saameyna marka ay leedahay taas waa qeyb kale waa elergiga la dhahayo qeybta elergiga keliya marka xasaasiyadda waa kaas lana xasaasiyadda marka reacting sheegan uu ku yahay oo wuxuu keenaa inuu xasaasiyad qabo xasaasiyaddaasaa marka qucis guduud iyo ishuu biyo ka socdaan iyo waxyaabaas waa qeyb elerjiga wax saameyn ma ku yeelan karto marka caadka waa kartay waxaan kaa rabaa marka hadda qaliman aan samayseen muxuu leeyahay oo caad fiiqista hadda fiiqista waxaa sameynay 12 qofood oo si lacag la-aan ku sameynay bilaasha maxaad ku doorbideen wallahi maadaama dadkii oo iska taban liitaan saas darteeda tawrucaad dadka ugu tawrucayn dadku kaalmeynayn dadka aad u fulisen qalimada marka halkeekiiya goobka mudaadeebasa may waa badan yihin gobolada dalka ay u qaybsan yihin muqaas muku ahaan gobolka banaadir labiyo toban qofood oo ugu sameyseen sibilaasha daawadoodin daawadoodii waa wax yar le laga qaaday daawada qiimo badan lagama qaaday intaas le la bixin maxaa idin qorshaysa marka marka waxaa noo qorsashan inaa ilaa dhowr bilood oo kaleete si bilaasha kusii wadno insha allah si dadku ugu faa'iidaystaan ku kalifo ugu weyn inaad si bilaash aada ku fulisaan qalliin waxaan dabcan dareemi karnaa inuu agabkii u baahan yahay dhaktarkii ubaahan yahay goobtii u baahan yahay waxa ugu weyn oo kalifay
waxaan ugu kalay waxa waaye baahida dadka aragnay markaa u qoor galnay dadkan baahida ay qabaan iyo qarash la-aanta jirto sidaas darteeda tabarucada meesha kama maa marka saas darteeda dadka lagu tabaraa dadka marka tabarucadaas oo badan waxaan dhiibto horseed ian e n t ciida ku tabaracday si dadka si lacag la-aan lagu qalo marka lumber koobanna ugu tala gasheen oo dadka inaad balle ku sameysaan waa lumberku furan yahay ilaa xad waska soconaa insha allah waa garta caadkan isagu waxaan qaliin ahayn oo xal waa ma jiro xal oo qaliin ahayn male hadduu mar caad noqdo qaliin male qaliin la leeyahay jira stage uusan qaliin gaarin oo la leeyahay ama sug qaliin ha gaaray wuu jiraa stage oo baribajuur ladhahaya jiro macnaha intuusan qofka caadkiisa bisalaanin ka hor okiyaaliyaa lagu kadaa okiyaalaha markuu kasoo gudbo qaliinoo noqona okiyaalo arag aragga saaciidaay marka okiyaalahaas arag eh marka ka kaalmeynayaan hadduu araggiisa okiyaalo anfacayo qaliin ma lagu degdejiyaayo waxaa laleeyay okiyaalaha soo isticmaal marka muddo kabaadi waxaa laga yaabaa inuu caad ku sii bato markuu caad ka bato qofka wax arki waayo lee qaliin loo sameeyaa okiyaalaha qortaan inta dee waaaeberisaas waxaasaad tiraahdeen oo maaragta araggaaga intaasuu maraa marka okiyaalo intaasaad u baahan tahay oo garaadadeed ay tahay okiyaalahaas qofka la siiyey waxay ka micno tahay haddii aad si joogta u socdaashid araggaaga uu soo noqona arag soo noqon maayo qofka okiyaalaha oo wato waxaa waaye cabir loo sameeyey cabirkaas oo isaga da-diisa iyo qaabkiisa kula socdo baarista loo sameynaa kombyuutera la saaraa kombyuuterka la saara waxa sheegaa cabirka u baahan yaha qofkaan galaasaska uu qashi karo galaasaskaasaa loo qoraa galaasaskaas u isticmaalaa bis marka waxa ma soo celinayaa araga meeshii uu kusii kaalmeyno si nadiifa kaleer waxa dhan inuu nadiif u noqdo iyo ka kaalmeynaya bimaana araga dib usoo noqonaayo ma jiro caadka marka marka waxaa lahaa xilli waxaa jirta loo diyaarinaa inuu gaaro stage qalin waa xilligaas wallahi xilliga uu bilow yahay bari maajuurka yahay marka bari maajuur yahay oo soo soconaa maajuur oo imaana maajuur markuu gaaro bari maajuur waxa waaye bislaasho ka hor iyo bislaasho marka caada intuusan bislaanin ka hor iyo markuu bislaado marka intuu bislaanin ka hor a bari maajuur lahaa wili maana haddii dhinac ka loo fiiray makaan gaarin camalo dadkuaheerki loo gaaran ma gaarin iyo heerka loo baahnaa u gaaro qaliin anfacay qofka markii marka la qalaa maxaa looga baahan yahay oo qofki la qalaayo oo caadka loo fiiqayo qofkii maxaa looga baahan yahay in uu u diyaarsanaado horta qofka caadka la qaadayo waa horta kooda hore baaritaan lagu soo sameeyaa la ogaadaa inuu qaliin anfacayo inuu qaliin anficinin hadduu qaliin oo anfacayo qaliin u suurtagal tahay kabacdina qaliinka lagu sameeya caadka maraa markaa ma jiri kartaa oo stagekii si dhaafo qaliinka oouse qaliin waxba ka qabanayn wuu jiraa caad maroo qaliin wax ka qabanayn wuu jiraa waa markii combination wax la dhahayo oo leeyahay qofkan macnaha biyuna ku jiraan caadna ku jiro biyihii ku daaheen araga dileen neerfihii dileen neerfihii markii ay dileen caad hadday laga qaadin iyo haddaa laga qaadin isku mid ay u tahay yaana wax soo noqonaya male marka kaasoo kaleeta ma qaliin lagu sameey xilligee marka kaasoo kale iman karaa ma laasim in biyiga la socdaan lamiya waqti walba markii la baaraa la ogaanaya qofkan inuu biyo qabo inuu biyo qabo inuu caadka likiisi yahay iyo caadka biyo la socda yahay markuu caadka biyo la socda yahay oo qofkan waqti badan biyo qabay caad noqday kabacdi oo caadka waxaa dilaya biyaha waxaa dilaya neerfaha neerfaha markii ay dilaan oo arag gudbi lahay kabacdi caadkiina ku samaysmay qofkaas markaa wax rajaa male oo qaliin uma samayn karo marka saas istiriyadaas baaritaanka lagu wadaa marka baaritaanka la sameynaya hadda waxaan ognahay qalimada indhaha inay soo mareen stage kala duwan adduunka ilaa iyo dhowr steb soo maray maanta waxaa la marayaa meel fiican xilli isha lagu dhex fidi jiray caadka iyo waxyaabaha lacaynka ah la soo maray haddeerta meel fiicanaysa ay maraysaa numberka adduunka dadka caadka maarata loo sameeyay fiiqista caadka dee ma sii yaraanaya mise soo kordhay horta dadku badan yihiin oo adduunyada caadka loo fiiqo
هو أبن هذه دولة جاي سدحات وحلاها دنيا سكري سكريته أو بدن عادكو قسم اسمه يو سب صحراء وحلاها دم الصحراء بالستود هو بدين قاسم حاكين على الصحراء بقولين كذا يقف كان نفق الدردي يبعتلي أمراي فصو بدن مر كلين كسامين وكليش كلين كسامين وكينا لأنه قف كان حقول عا يفتين بدن يو كلين بدن أو ريفركشن كي أيين وترسبلين كي الواحد كستي قبلي وقبلي مر مركب بشدة ساكنة سما بروتين كذا جوانا مركب ترسبل انتي جي قد بينس جيبي مركب ايبري نغاني يا مركب ليس كنالك ليس كنالك قوفك توس بقوضة او رتينة بوح جارسينة صح غير كلا يا عادي غير كلا يا عادي عبوت واي سدح واسكن نوع لح وقتي يا روشواء حال حبا سدح وقتي ايه مفاهمينو مركب صلاة دا وحالي قدو كنا فرقيا اللي قدو كنا إشا بيهما لتابسين ايو والك جنبي سنة ما فهمنا ركوع يسجد يحياه علوسنا ملك هذا ما فهمنا إلا أسبوعاً فدي اللي قد كنا ويسقاط كنا كجنبي سيو أنا ما كساس إنه أنا أسبوع يقدم بين إن شاء الله مركز أنا إذا شيء جا وإيماني سنة أسبوع كبعي شو لابني سنة إن شاء الله جيف كجدة على لوسي حنا لنا عيش ملوسي حنا لنا عكلا لوسي حنا لنا عكلاً ولا إلى لنا لنا عكلا ولا قال لنا دين عكلا لو سيحنا قد عدا دين عكلا او قلنين دين عكلين يقد عدا ان شاء الله راشينك وح كستو عون كرا وح لقى عليا يا مجرا ما فاهمينه وح كستو عون كرا وح يابا عدق ليك الى عليا بس وكيالا قوة ممدوغة عادقة وفتينك عليا بس بريك بعد صفش لكن داود مقاك شوبي سواك خاذي واك شوبي واك دبولي بري بري بيرو اتوري دينا عنا وجيفنا يقدع دينا عنا وصيحنا يقدع ما انت اربع وهي ما ماين مكا هذه ما انت منتل كل واحد صعدان قاضيان بغير مشكال لحظة لقطك غادي يتي في شبه اللي مقالد مقتشو وحرم ارتقي وقال دكتور محمد ادم علي وكما قال دكتور حسين دكتور كوحا وقال في الاسبيتال كاين عندها هناها ايه بيقاها هرسيت وقال ده مقدشو ويتو طوال سنة كبضان اي كشقين عندها دكتور بركة حيابا او بضان استاف انت تتألق لي انت تتحكمي مغار قدرتك ما هو بضان ما دانو حبذين الاليجيك حساسيت حبذين مالك حساسيت دا يا انفكشن غير يرا او سكجران حكي سو كان او بلا حساسيه دو يعني نوعي من الحساسيه دو بلا اللي تشيد القران كو كيرا و تا كيسا او جران تصحى كيس كسو دا بشدو حتى دورته ولا كلا قادا او كيالا و حقوق ما له هدسيده او دين والدك نو كسو دخلي ان مبدا ما حاجه ران والدك او كيال قاطو مركو هدسيده او كيالا او وباهين ان قاطان كوانا الحواري نفق الدرك هين تاجرتو وقيبتا فيتامين ايغا اقول يراد مركا ارقيا كلب عيفي تاسيس درتي دا لغو قرا وكيالا فيتامين كيسي حق سعين كرا كيسي حق سعين كرا انو فيتامينيا عنا سيدا قروتو قراتينو استعمالو وحيالا فيتامينيا دا كبديني هين او مشيدنا مسوا انو الشيطة انو الشيطة الابيالا اكي ساسي جريب فيتامين كبين كتا وحق لك تقول لك لحري وقف عاونا معك فيتامين نديس فيتامين نديس وحياة قف كأن وقت هرس صحيحة معنا هرتبة فيتامين نديس وسعلني إن أنا ملغو صحيحان وقف كعادي مقالك ومدو صحيحان مبتك لكتو فيتامين نديس كالمين صح وحياة سوى بلانتا انت بلان حتى الخصوبة يحيالهن أو موبايلان أو سمارت فون كي اللايف توريس كي يحيال الحين كخصوبة نعلم تيها القداونية في المانا القداونة لغات دي عارق في سينيسا حين التاسكور التاسوا مشكلة دوين أو دات كان بأيرتين هي سطوعي مدام عاد سمارت فون كان يو لابتوغي وحيالات افتين ماشي مبتي قلو في رسانة لغات بدان إن لغو في رسانة يعني إيش إفتينك هذيك وحلوه تلاقي عليه مركب مبتديك إن قريب تا مركب فين في السنة سوكلي إن أنا الكوشيدات
سيفتينك في الأريسة توس إيش هو ده عن افتينك وكلاقيه في الأريسة رأيش سجارات لكن سو ست توس هذا من المجد افتين عندها هذا هرجيسي أرجع وإيش سجاري هذا مش سوكة لأنه أرجع دبعتوين وكان سا افتينك ترى هذا بدنا كل عارف تدو حركة سافورنا يا موبيل كمك يا نوين كفيريو مالها مجد يوقي وكي جوال اللي مبقى جايمات صح مرك افتينك بدنا وكل عارف إيش وحي سميني سا وحكتو معيو قيبتان او لبركيشن كيدا او الانت مرك قفك سوحا بدنا كل عام دكا سوء بذيين دراي اي وحلاين وكل عارف قللك اندح صح تصاوبنا افتينك ساكينة مكتبا افتينك ساوحوكينة انو قفك ان بدن إنه نبرسوا إسك إلى علنا سواحان وضعفين. مركي لا يروحوا تلقى لي إن سكين كستب إيش اللي برسدو. مركا سيسقط بقى. وعلي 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 قلالك إيش هو حقوله دبيرة كده سوء قلاله مر. مركا قفك صاحب المعنى مركا جلاندس ك أو لكن الجلاندس كله سودي إلنت تنجر كإلنت سودي هاي. كاسا مركا عقرب كده. لأنه إلنت سودي لهاي وقت جي وسوء وقت يا كده هي. هذا وقت يكده وقت يكده وحول قصة أنا مرك إنه ضاهي مرك أذن وحسير سنين وقصة إنه صوت ضاهي مرك إنه سودين مكين عيو كده عيو نقف في قلال الدراما إلا إلين بدنا كي ما يسمر تتك إن سومالي مرك يدي كتجار هنقول كبرنت لو أنت ستشوفين السيد هذا يعني أرجع وحكي بدلان أو أيكار تجمع حيابي دلوقتي تقوى أحمد ياسين سولي لا هرت قفك أدي أو دبعت سوا أركو أو كو إما أو ترانيه إن هاي مهم هاي إلالي وحيابة استعمال وكيالة عن كورتلا أو بروتكشن كلام هاي إفتينك إلالي هاي قابو تدبرن ويهلا قاب كوين وحكو الآية عن ويه إن شاء الله وهنا كاتيجا لقيا بي إني سم سمينين يوني سمينين ورن بكالون وكي أدوين وقرتان يتراهن سوا استعمال وقت ناس لكسوا النقو ما ملغيه لا أنت بدن إني هرت دت كان بدن الصومالي حبذين دعوة توقف استعماله وليبر استعماله قرستو إنه إسكتو جي دمك وصونه كان وهذا تي بالله وبالكبار وصلا بكرامي الدكتور دعوة جي وما كرستو أسكت أفهم من صلا هذا من مرك تاس مشكلة وين ما مرة قف كسيد دعوة الله فري مستعماله وقت كصلا والله من الصومال هذا ناوي مرك علبة دت كوجر تو دت كان مكروش حسكي مع الدعوة يسود ميسني iyo waqtiga dhaqtarku balanto ma la salaaminayn sax ee waxa kale dhaqtarku ka caawdaan in qofku uu leeyteen imaado oo xilli xanuunku u dilado imaado ma dhaqaa sax way arintaas waa arin jira waay qofka markay kooda horeeyay wax la qaban karaan imaanaayo oo soo daaha waqti isku leeyaa ama waxa la yaba qofka inuu qarash yari dirtay imaado waa laga yaba marka taas si xanuunkan xal u gaarno hadana horseed waxa uu sameeyay maalin oo lacag laan ah maalin talaabada oo dadka noo imaadaan marka kiya weyn hata maalmaha soo kale tuu tikriya meelaha oo daqtarka joogan soo uga faa'iideysto dadka oo mar ka soo daa goobaha caafimaadka gaar ahaan kuwa shaqada u qaadaysa indhaha ee hadda ku daawanaya maxaa leedahay oo dadkii dadka hadda la daawanaya ee maaragtay ka soo daa isbitaalada oo xanuun kale soo daa marka dadka soo daa waxa uu dad baarmay inay goobaha caafimaadka sida uu dhaqsiyaa badan haddii kortag mali aad marka aadka kortag mali mara diyo ku bilaawdo si tartiib tartiib ah oo soo bislaana kibaad qaliin oo noqana laakiin si kuwaro waxa jiri karto istibiida data ka helayo kale in kuwaro hore oo kiyaal anfacayaan oo kiyaal iska sii wato ilaa muddo kibaadina aad soo kordho soo kordho soo kordho kibaadina faa'iido oo galo qaliin la sameeyo waxaan way gudiga soo gaar dhigta ee nurka maxay tahay talada aad siinaysaa dadka waxa kula oo talaan siinaya goobaha caafimaadka ugu dhow isku sameeyaan lix bil ka badan sijaagareeyaan si aragooda loola socdo waxa jira cudur la dhahayo cudurka shiban
si aamusnaan dadku usoo galo dadka isuna dareemine neerfaha iyo araga qofka ka dilo hadduutin wax laga qaban karin waa sida saadan kale waa cudurkaas waa cudur gulukoomada la dhahayo ama biyaha araga oo indhaha gala waayo marka dadkaas waxay u baahan marka qofka sida sida haweenkii oo kale naagaha maamooyinka dumarka oo kaleeta haddii afartan gaara inay jeg ab markas isku sameeyaan ee goobaha caafimaadka tagaan haddii dadka waalidkiisa qabaan oo cudurkaas oo dilay aragooda ka dilay oo ogyahay waalidkiina cudurkaas dilay oo araga ka dilay waa inay goobaha caafimaad tagaan iyukana jeg ab isku sameeyaan waxaa laga yaabaa inuu hidisiido oo qabo cudurka ah inuu cudurka ku bilow yahay inuu si tartiib tartiib ugu soo bilaawday marka waxaan dhihi lahay bulshada inay ka faa'iidaystaan goobaha caafimaadka tagaan jeg ab isku sameeyaan si loola socdo oo loo baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado in aragooda uu biyo kusoo socdo iyo in kaleed inuu xuug yahay iyo inuu biyo yahay si loo kala ogaado odaadaawdiyaal intaas ayaan kusoo gogoynayaa waraysigaan la yeelnayna dictor maxamed aadam cali oo bulshada soomaaliyeed ugaaogtay dictoracsee dhaktarka horseed ay an e n t ayuu ka howlgalaa sidoo kale ta muddo 10 sano ah ayuu ku shaqaynaya xiligan indhaha dictor kagamaad celina waa mahadsan tahay waa hagaag daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijka la hadal dhakhtarka rarya t v ga shabeelle magaalada muqdisho barnaamijka maada ka gaartay waxaa marti iigu ahay doctor maxamed aadam cali oo bulshadu ay garan ogtahay doctor caseyr kana howlgala isbitaalka indhaha iyo dhegaha iyo cunaha ee horseed magaalada muqdisho dhakhtarka muddo 10 sano ku dhawaad ah ayuu kasoo waa 10 sano ka badan ayuu kasoo shaqaynayay isbitaalada muqdisho isagoo ku shaqaynaya cilmigan caafimaadka gaar ahaan indhaha waxaana ka wareysanaynay mawduuca indha fiiqista u fuliyey 17 qof toddobaadkan ayaan ka wareysanaynay tan iyo barnaamijkan lacayna daawadayaal intaan dib ugu kulmi doono Oh,